xisbiyadana waa lagu tartamaya gudahooda oo dimuqraadiyad baynu doonayna qarankana waa lagu tartamaya inaynu si nadiifa u tartanno ayaa waajiba xisbiyada gudahoodana loolanka ka socda waa inuu noqdaa mid togan oo nadiifa loolanka togan laguba culoobo laysugumana ciil qabo laakiin ka taban hadduu yahay xisbi gudihii iyo hadduu yahay mid qaran oo xisbiyada ka dhexeeya kuwaasaa lagu culoobaa waxaynu ubaahannahay inaynu wax ka kororsano nolosha anigu ma taageerayo doodda odhanaysa waxba maynaan kororsan 30 sannadood maantaynu u liidanaa dib baynu u sii soconaa israxaanu aragtay ma taageerayo waxaan leeyahay waxba inaga xun ma dafirayo in carqalado iyo caqabado inala derisiyiin waxna inaga xun yihiin laakiin waxaan leeyahay qolada mucaaradka oo war xagga uun durka uun waxa ka eeginaya dee daabacana dee daabacana wax ka eega labadaba aan eego markuu qofku garto waxa u wanaagsan waxa u xana waa inuu gartaa labadaasuu isku wadi karaa laakiin hadduu waxaba ka soo qaado sifi ma wanaagsana waxaan leeyahay waxyaalaha caqabadaha inaan haysta waxaynu kaga baxaynaa tala adag wadatashi run doono xikmad iyo hadal walba hooskiisu leeyahay waxaynu u baahannahay in arrimaha aynaan mikrofoonka uuna isu marinay aynu jilibka isu aasno wax inaga xun wanaagsano waxa inaga xun cidina qarin mayso waxa inaga wanaagsan cidina ma dirifayn karto waxaan ku ururinayaa saaxiibka fisel wuxuu yihi qoladiinii muuse keentay ilaahay baan kugu calaamay mishaan lagaa keenay kuna calacali mayno odhan mayno waan ku qaldanay muuse dee waa madaxweynee qaranka welina mudaxileedkiisa kala barba ma gaadin meel aynu ka maanta naano ka soo quusano naano na anigu ma arko waxaan leeyahay wax inaga qalloocan aan si xikmad leh uga tashano waxaan kaga baxayaa muuse waa saxayna waa qabanayna qoladeedii keentay dee faysal qoladiina mucaaradkana yaa idinkana dee waa laydin qabanaya muuse qura la qaban maaye idinkana waa laydin qabanaya dhig walba geed baa lagu xidhayaa dantu hebelo isu muuqdana ka weyn qarankeennu waxaan leeyahay wadatashi iyo midnimo wadajir baynu kaga baxay.